guddida deegaanka iyo khayraadka dabiiciga ee golaha wakiilada Soomaaliland ayaa kulan la yeeshay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha. Kulankani oo warbaahinta dibadjoogka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday wax warbaahinta faahfaahin ka siiyey guddoomiyaha guddidaasi iyo wasiirka wasaaraddaasi. bismillaahi raxmaan raxiim. maanta ay tahay bishii 26-kii bishii labaad. runtii maanta xaggan waxaanu waraysi annagoo gudanayna sharciga dastuurka Soomaaliland inaan wasaaradaha ay la shaqayso guddideedu inaanu ka waraysanno heerka ay u marayaan qorshooyinkooda, waxaalii u qabsoomay sanadkii hore, waxyaalaha sanadkan u qorshaysan, waxaalii u qabsoomay, waxyaalahan u qabsoomeyn ayaan runtii wasaaradda weydiinay. wasaaraddu way noo warantay runtii arrimahaasoo ku saabsan xagga xanaanada xoolaha, kalluumaysiga, iyo qorshayaasha wasaaradda u degan sanadkan. aad baan uga wareysanay wasaaraddu warbixin waafi na siisay insha allahu tacaala. waxaanu rajaynaynaa haddii la helo inaanu mar labaad iyo mar saddexaadna kulanno. gurwadkii caafimaadka ee xoolaha oo shilin iyo caali wax la mid hayaan maadaama nafaqada xooluhu hoos u dhacday markii doog yaraaday ama cawsku iyo biyuhu ayaan daray tim oo dalka oo dhan gudihiisa ah ilaa xuduudaha waanay howlgaleen oo imika wiigan way shaqaynayeen si wacanna shaqada way u socotaa. waxaa intaa noo dheeraa hay-adda FAO noogu ballan qaaday gobollada bari ilaa 1400 oo booyadood inay bixinayaan oo weli aanay runtii gacantayda soo gelino. hay-addu qoraal la iyo howlo badan iyo jiraad bay maraano ku dhex jira aan wasaarad ahaan ka qayb gelaynay abaaraha. waxaa intaa noo dheer annagoo wasaaradahan ka tirsan guddida abaaraha inaanu hawshaana ku hawshannahay oo aanu maalin walba shir iyo waxdirid iyo biyo iyo cuntoba wixii la helayo detailsna ay u bixisay guddidu. imikana aanu soconno meelihii abaaruhu ka jireen sidoo ka saddexa gobol ee bari ee aanu wax u diraynay inaanu cagaheen ku soo marro oonu soo eegno wixii waxay tareen waxa loo baahan yahay iyo xaalada dadku sugan yihiin. waa Badr Muxiyuddin Xuseen, Badriwaax Telefishinka Caalamiga Sam News TV, Hargeysa. maxaa ku dhibay isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo? ma xamiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobilo, myfi, geel, ari, dahab, lacag, iyo internet bilaasha. haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet, iyo e-dahab. kaga shubo e-dahab xidig 1 ebir 1 4 gees. nasiib wanaagsan.